ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay in ka badan 20 kalena waa la laayay kadib markii dabaylo ay sababeen daadad ku dhuftay gobolka Garda ee Koonfurta Brazil diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa dul heehaabay gobolkaasi kuwaasi oo baadigoob ugu jira dad gadoonsan meelaha qaar daadadku waa kuwo aad u daran taas oo keentay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay awoodi waayeen in ay soo degaan waxaan ku qasbanaadeen in ay dadka deegaanka si nabad ah u soo dejiyaan barasaabka gobolka ayaa ku codsaday dawladda federaalka in la caawiyo waxaan madaxweynaha ugu baaqay in si degdeg ah uu soo gaaro oo soo diro diyaaradaha hawada ee ugu badan si ay suuragal u noqoto in la badbaadiyo dadkani waxaan yiri waxa sida weyn aan ugu baahanahay in si degdeg ah loo soo caawiyo dadkani oo ku gadoonsan goobtani wuxuu si aan u heli lahayn kuwo maqan oo aanu baadigoob ugu jirno isla markaasina waxaan u baahanahay gargaar ama caawin ka badan intan imika aanu hayno Rabila Ahmed Diri CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121